gabayga aan caawa tirinayaa waa gabay aad u dheer. Waxa weeyaan 800 oo beyt intaan gabay tiriyay waa gabayga ugu dheer. Waa lagu daalayaa, waa lagu xiiqayaa. 800 oo beyt oo sanka isku haya oo lagu leeyahay dareeri. Bahalku in la dareeriyo qurux ku leeyahay. Wuxuu qurux ku leeyahay in la istaba dhigo oo la dareeriye. Waa lagu daalayaa. Waxay kordhanayaan beryahan waxba maa tirino. Haddaad tidhahdo waan tiriyo, bal dhegaysaanku maqashay, wuxuu kordhanayaa balwado uma diyaar, wuxuu leeyahay waa dheer yahay. Haddaad u dhiibto tidhahdo bal waa kana, wuxuu kordhanayaa baa duubtid. Haddii wuxuu kordhanayaa dadku ma doonayo inay hawl qabtaan, waxay doonayaan wax walba inta lasoo bisleeyo oo lasoo shiilo oo isaga oo diyaara in afka loogu guro. Cid ma jirto doonaysa inta aanu anagu qabanno mooye inta kale cid qabataa inta badan u diyaar maaha. Qof waliba wuxuu doonaya isagoo dakaynaya oo sariirtiisa ku jiifa ama qayilaya cajaladu gashado oo ka dhigto madadaalo. Noloshuna madadaalo maahe, dee noloshu waajib baa jiro oo qofka waxaa lurayaa anakaba suursuurta oo dhan iyo habeen oo dhan intaa hurdaa lasoo jeedinayaa waa xilgudashu iyo waajibna saaran gudashadiisa. Wax badan baa idinku hurdaa diray ka dhigo aanu waagu noogu beriyay soo jeed iyo qalin iyo waraaq. Waxaa lala wax lacag aanu ku doonaynaana ma jirto. Waxa weeyaan xilla damaq ninkuu dhibo oo xil baa ku diraya oo ku soo jeedinaya. Hadday taa tahay, waxaa fiican inta annaga aanu xaq u leenahay kari karo markaanu samayno, deena wixii aan madadaalo loo qaadan cashar laga dhigto sida fasalkaba markaa tagtaan duruusta laydin soo siiyo ee ay laydinka bayna soo akhridaan oo imtixaanka ka jawaabtaan sidan oo kale inaad waa casharo danteenu ku saabsan yaho hadii ilaahay ka dhigo dhibaatooyinka haystu ku saabsan yaho inaguina ku saabsan yaho adduunku ku saabsan yaho cadowgeenu ku saabsan yahay waxa dhab ku saabsan yahay inaad cashar ka dhigato markaan kuu soo gudbiyo anigu 800 oo beyt marka hore intaan tiriyo haddana dib u furfuri maaye inaan isu kaa daba dhigo hordhac wanaagsan u sameeyo dabeedna ku guddoonsiiyo dabeedna ahlan wasaalan waaye masalan magaceeda waxaa la yidhaahdaa dabahuwan waxay kula baxday waan sheegi anigoo yar ayaan ka tegay waddanka oo cadan baan tegay malcaamadii markaan ka baxay iskuul baa laygu darayo fasal baa lay fadhiisiyeyo kani waa geography kani waa history kani waa science kani waa mathematics kani waa hadii ilaahay ka dhigo english literature waa english language waa kan dabeedna qalinkii iyo waraaqii iyo wixii waa waday oo waa waday oo waa waday oo waa wadu dabeedna waa qaybiyo markaan ka baxay de waddankaani biyo dabeedna xaqiiqadii waddanka markaan isoo dhextaagay ayaa sidoo wixii aad soo baratay hadaba de ku furdaami oo kaga hadal wixii aad soo baratay kaga hadal dhibaatooyinka jira dabeedna wixii aad soo bartay way ka jawaabi waayeen aniga dareenkaygii iyo waajibka markaa jira. Waxaan xusuustaa miyigoo anigoo yaraan joogo oo dhibaato aan ka marnayn wax waliba ka dhaca laakiin dhibaato waliba ay xal leedahay oo xal loo hayo. Hadday taas timaado taasaa u maaraa, hadday taasi timaado taasaa u maaraa, oo aan warwar jirino qofka iyo dadka dhibaatada haysaa ee dhibaatada ku timaada uu xal u hayo. Haddaan u hayna ilaah baa u hayo. Wixii la arki jirina wuxoodii baa laga akhristaa, waxaan la arki jirina mi subxaanallah laga qabsadaa. Sidaa labadaasi ku nool yahay noloshu la falgalaa isagaa faaqida, isagaa nolosha waraysta, dhibaatadiisu ka waraystaa, baahidiisu ka waraystaa, jawaabtu soo helaa, intaasaa xasilisa. Hadduu waayana ilaah buu u leeyahay ta kale wixii isaga dhaafsiisan ka jawaaba. Labada halhays maahmahdaal kala rogan wixii la arki jiray wuxoodii baa laga akhristaa, wixii hore kuu soo maray dee waxaa loo hayaa wax lagu furdaamiyo, wixii aan la arki jirinna mi subxaanallah xagga allah loola noqdaa. Intaasay ku dhisnayd, intaasaa lagu deganaa, intaasay macna ku samaynaysay. Dabeedna waxaan okay oo taasi oo dhibaatooyinkaasaa ka jiro xal baa mid walba loo helayay maxaa jira
ninkan duruustay siinayay cidduu ahaa wuxuu u jeeday garan maayo inuu haddii ilaahay ka dhigo ambirayay inay daacad ka tahay inuu wuxuu isiiyey aniga ay anfacayaan inaan ay anfacayn wuxuu maad ka soo qaatay laakiin markaan dalka imi ee la yidhi hadal ee waajibkii la hadlay ee ay dhibaato yimaadeen xaqiiqad timi ayaan hadli kari waayo waxaan sheega waa garan waaye waarigii habeenkii dhoweyta ka sheekayna layado maxaynu samaynaa dee waa karay imikan waxba garan maaye dee aynu hebel ridno ayay igaga soo ururtay hebel baa la ridaa haye dhibaatadii way jirtay markaan soo deeyay imikan kan kale aynu ridno dee markay halkaa dhaafi weyday ayaan war waxa socon mayse dadku way ku tuumayaan waxba lagu moodayaa ama dee waxa tahay imaniin waxba ma haye garku garkaad mooday maaha eh garku maaha garka mooday dee raaliska hada dee ama wax macna leh dabeedna markaasay ila kortay inaan daba galo inaan iska daadiyo horta kutubtaydii iyo buugtaydii iyo qoontaydii iyo klaaskii iyo dictationkii noloshii yeeriska ahayd aanan kaalinta kulahayne tala kulahayne nolol socota oo aanan ku jirin ka tirsanayn xubin ka ahayn meel ay u socoto cid wada waxay u gol leedahay midna aanan garanayn ayaa dhex taagnahay waxaan ahay babqa sawirka iska taagan ee la tiranaye macallin baan ahayo wagaaga mushaarka la siirayo laakiin nolosha kaalin kuma lihi halkaa socota ma ogi cidda wada ma ogi anigu halkan kaga beegnahay dhibaatada ayaa saxkay ka imanaysaa waxaan odhan baris weydiiyey dabeedna waxaan okay duuduu bal kuwano ka anba bax noloshaadii iyo miyiga iyo sidii loo furdaami jiray iyo waxaan iyo waxaan bal adigoo madax bannaan iskaa u baadi doontago bal ka warran waan xusuustaa aqoonta laysay waxa weeya dhibaatooyinkaaga mar walba meel baa lay saaraya waa dictator waa qabyaalad waa corruption waa dib u dhac waa sidan mar walba godobtayda meel baa la ii saaraya yaa ii saaray qoryo horeninka waxay soo baray baaba imanka kii macallinkayguba wuxuu ahaa ninkii mashkaladayda ka mas-uulka ahaa xaamiha xaamiha xaraamiha waxaa tidhaahda carabtaa tidhaahdee bal hadda waa xaamiha xaraamiha waa qof kula jira oo haddana haddii ilaahay ka dhigo lurkaaga iyo dhibtaada ay haddii ilaahay ka dhigo u qaybsan dabeedna dalka ingiriiskan tegayo waxaan soo gurtay intaasoo blognood baan soo qaatay iyo qalimo iyo waxaan iyo waxaan halkii baan ka bilaabay qoryo xero godobtayduba halkii aan u malayn jiray waabay ka weyn tahayo duulaankuba meel fog buu ka yimiyo ujeeddo culus buu lahaayo isma ogiye waaban aasraxay oo xeebtii aan ku wareegayay iyo halkan iyo halkan ay ka duntiyay halkan ay ka degtay waxba kama jiraan waxaaba lay tusay ingiriiska ibliiska markii sabada laga soo rogay inuu dalka ingiriiska ku soo degayo meeshii uu labada adii soo dhigay dhagxan baa laysi saarsaarayo markaasay kuwan gaalada iyo kuwan ibliiska caabudaa intay yimaadaan iidaha iyo fasaxyada isku sawiraano qoryo xero waaba xaruntii waxaan ku rumaystay inay xaruntii ibliiska tahay ingiriisku waa halka adduunka oo dhan lagaga duulay ee laga weeraray ee dhaqaalahoodii dam laga siiyey dhaqankoodii iyo aqoontoodii la dumiyey lala wareegay noloshii dadkiina qaxooti iyo adilaay ka dhigo iyo shaqaale laga dhigtay inta dhaqaalihii iyo adduunkiiba lagala wareegay la yidhi ku shaqee waxaad ku shaqaysidna waxa warshadaydu soo saarto ahlan wasahlan waxaad ku shaqayso dib ugu iibso dee shaambooga iyo cadarka iyo saxanka iyo koobka iyo macawista iyo saacadda iyo kan iyo kano qodh iyo xero waa rahmanahay ninkaygii dhaqaalaha lahaaye dhaqanka lahaaye taariikhda lahaaye diinta lahaaye jiraye sitay muraayadda uu isku daawado maalintu boqol halaad foofiye soo xareeyaba iskarta baaxaddiisa iyo awooddiisa karta ayuu baaba lay midiidi noqo iskuulka wax ka dhigo 400 oo shilin dee iska qaado oo waayo haddii mashkaladaada aad tirahdo angalee ka eeg haddaad angalee ka weydo angalbii ka raadi haddaad angalbii ka weydo angalsii ka waa sumado laysiyado loogu talagalay inaan xayndaabka ka gudbin oo dhaafin inaanan dhaafin caruurta odhan jirta waxaad xidhnahay halkaa haddaad marto waxaasaa dhacaya haddaad halka albaabka kaga baxdo bahal baa kugu soo boodaya haddaad kaga baxdo baddaad ku dhacaysaa hadal walaa xawla cabsi iyo terer caruurta dabahuwan halkay ka soo jeed naa laaga laago dabahuwan naa laan galoola dabahuwan naa mayla diiran dabahuwan kula diiran maayo dabahuwan amba waa iska diiran dabahuwan oo maxaad ku diiran alaa gabadhooda yaryar oo maxaad ku diiran dabahuwan mididayda daabcad dabahuwan daabkaa dilaaci dabahuwan geesgoodirkayga dabahuwan wuu kaaga muurmi
tabahuwan iyadoo si abtigay buraale tabahuwan yaan gudin u dooran tabahuwan oo shalayba guuriye waa tii yareed kale lagu saliday. Oo shalayba guuriye tabahuwan iyadoo sidaasa adigoo sidaasa oo hawd u jeeda oo hoogayle meel aan u dhaqaaqo waaye ayay kooriyeedhay waa geel aroora koran baa u horeeya qaalin baa u dhaxaysa duq baa u dambaysa korankii baan ku booday kuruskaan xafuujay subag baa dareeray naafaaya fuuqso waxba fuuqsan maayo anba waa iska fuuqsan qaalintii baan ku booday naadkaan ku jiiday dhuux baa dareeray naafaaya fuuqso waxba fuuqsan maayo anba waa iska fuuqsan duqdii baan ku booday candhadaan xafuujay caanaa dareeray naafaaya fuuqso waxba fuuqsan maayo anba waa iska fuuqsan wixii oo dhan anba waa iska fuuqsan. Dabeedna waxaa laynagu furay si laynoo yeesho in baahideenna malyan baahiyood oo aynaan u baahnay laynoo sameeyo dabeedna ka jawaabidda baahida waxbarka awooddeenna iyo baahida laynoo sameeya isgaari waayaan ilaahdo marka hore diinta dhig dalka dhig damiirka dhig karaamada dhig sharafka dhig shimbiraha dhig ugaadha dhig dhirta dhig ciidda dhig xoolaha dhig xayawaanka dugaaga dhig wax walba dhig kee soo gal subxaanaka yaa cadiim qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo inaynu dahab wada raadinno inaynu emerald wada raadinno inaynu batrool wada raadinno in wax la xado in wax la boobo in marka baahideennii awooddii aynu ku xiyaynu kari karaynay ay baahideennii ka jawaabi kari weydii ka jawaabidda maalintaasuun inaad qalabada u riddo waxu dumisa waxu baabiso inaad maalinta bulshadaa kule hoo maaltana halkan ay ku jirtaa hadalka gabaygaad ka heli doontaan waxaad arkaysaa guri baad soo gelisa waxaa laala waxa yaalla waa wixii reer galbeedka iyo warshadihiisa kaaga tarane kabadha waaweyn baa guryaha yaallo suxuun ma aragtan iyo koobab isku foorara oo sanamaho aan waxa laala lagu wax lagu falo iyo wax lagu shubtaa toona aanay jirin oo la yidhi waa naamuurad war maana naamuurad u baahan yaa bal ka warrama kabadhan oo buuxo la yidhi la isticmaali maayo subxaan markaasaynu maanta dukaamadii gelaynaa soo iibsanaa mise berita washaal hadana inta magac kale usoo bixiso shaarka iyo diraca iyo surwaalka iyo waxa inta midabkiisa soo bedesho iyo magaciisa ila maalin walba ay furan tahay ay maanta odhaysa qabo maantana markaasaad odhaysa inta surwaalaad u baahan tahay garan maysid inta shaaraad u baahan tahay garan maysid waxa weeye wixii cusub caalamkaa jecel maantana haddaanad soo qaada wixii shalay waxba kama jiraan ina yar baa kugu ooya marwadii halkan ay joogtay qofkii dumar ahayd halkan jaadkii iyo sigaarkii iyo kan iyo kanaa jira waa kan finish qof halista jirta og ayuunbaa damqanaya meelaynu ku warwareegaynaa iyo hadii ilaahay ka dhigay halka ay sheekadu salka ku haysaa waa kunkaa baahiyooda laynoo sameeyey ee aynaan ka jawaabi karayn dabeedna karaamadeenna ku iibinayno dabadeedna xayadii inaga qaaday dabeedna qiyamkii iyo usluubtii iyo anshaxii wax isku falintii iyo hankii inaga dumisay inaga baabisay dad baynu midiidin u nahay dad baa inagu shaqaystaa ma akhirka dambena dee iminka waaba iska tahay waynaka gaal eegaynaa yar oo ka yimi dibadda oo aynu daba yacno kuwa halkan waa anigii sheegaya kuwa halka inoogu yimaada markay joogaan london derbiyaday seexdaan iyo meelaha tareenku maro dabeedna halka markuu yimaadaa buu ilaah yar waxaa leeyahay orodo kuwaasi oo badowso dee isdhex taago markaas wallah dee maalintaasaa xuub laga dilaaca inuu soo kale dhex taago ilaa waatan afrikada markaa la hareerayaaco ee la yidhaahdo saa loo eego ee diyaarad yaa la socday war hay-ad waar sidan waar sidan waa drop outskii waxaa layidhaha drop outska aan tirsanayn waxba ahayn weeye kuwa hadii ilaahay ka dhigo halka markay yimaadaan labada keliyood inoo qabtay ee waxay doonaan inagu sameeya waxa ay soo qaadaanna inagu dul cuna inoona diidan inaynu wax garanno iyo inaynu fakirno iyo inaynu wax qabsanno iyo inaynu waxaynu raadinaynaa waxaynu kari karno aynu raadinaynaa iyaga ku xidhaynaad iyaga ka doonayna maasadani weerar ba'an oo aan werwer iyo walaac iyo cabsi midna lahayn ayay ku qaadaysaa cidda ay sheegayso shucuubta ka hadlimayso nidaamyada ka jira dalalka reer galbeedka ayay ka hadlaysaa weeraraysaa way qaawinaysaa
يجي قاوين إيسا يجي قاوين إيسا and وحي سو كوسو بردك إيسا أديك أخون تهدي يسيرة دي سموك تهيا نور إيسا كهينا وحلا واحد قد إينا ريش ريباد مودي هاد سوق أبتد إيو يينا دبورة ريدي كرتو مركات إسكارتو أدو غوف كاتهي إينا دبورة واوين ريح كرتو لكن أيان ترو آنا دادو سموك تهي عاوة إينا ريش سوق إينا تكوكو خسبت إينا غير كهوس تكتو إينا غير كهوس تكتو قبل يوم بلا بيا هدي إنون نبى شادي بنا يا ملا أولي مو يبينه مركزه ده بس يشاد كله بس أقول قلنا يو سقولنا أولي كشاد ما يبينه وحاب مركزه يصير بحال كحياة يصير إنون هدو دحلة يا هاي كيد دحلة لها أنا كحياة مركز واحد وشاد إنون هدا ما سد دحلة يا هاي عاوة واد ما هو أنا نقيسه qaybta hore waa qaybta hore waxay ka sheekeynaysaa aniga baadi doonkaygii iyo kacaakufkaygii iyo halkan kada iyo maahatan iyo raad sidii nabi ibraahinkii ilaahay raadinayay xidigta arkay hada rabbi ee hadira ay dhacday hadira inni la uhibbul aafilin etabaday hada rabbi ee hadira uu dhacay la in lam yahdini rabbi la akunanna min ad-dallin etabaday qoraxdi arkay hada rabbi hada akbar tana ilaahay ki atana way waftiin badan oo dhalaal badan ay dhacday badon kaaynkaas anigu xaqiiq raadinaa waxaan ku xilbuxo raadinayaa waxaan dadka ugu jawaabo raadinayaa satisfaction iyo damirkayga in raali galiyo amsiyo su'aalahay waydiinayaa aan ka jawaabi karayn in ay qofka taas aad diraysa in aad ogaato halkee laga jiraa xaqeeba nambarka kugu socda xaqoo ka socda tan wad kar ma hadaad karato mushkilad ma xalinteeda iyo la dagaalankeedu waxaan la dagaalami karaan cadaw iyo godob aanad garanayn meel ay jirto iyo cadaw dhan uu ka jiraan ka warayn laakiin mar haday astaysan tahay godobtaadu de la dagaalankeedu iyo maraytedu way fudud tahay haye idul qata waa 800 bayt khasaare maaha waxa aan 800 isu daba dhigay 800 isu daba dhigay ba ayaa jira ayaa soo jeeday ilaahay u baa garanaya inta ay ugu qaadatay iyo inta ay hadalay ka dhigo aan maskaxda u shiilay hadana mar walba waxa ay hadalay ka dhigo leeyahay oo way dheer tahay oo ma duubtid oo maxa ka soo madadaalo haday cid u noqon waydo wallahi kad cid oranaysa waxa ka shisheeya ma jirto markay dani meeday tiri maxaan tala meel ka day markay dani ma aha tiri weydiiyay qof meel ka day markay dani ma aha tiri ku laabtay halkan ka day markay dani ma aha tiri ka sii day meel la day maxay doqonina tiri ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal maxay runi daadi tiri maxaan arin dawlis dhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraan dareen maxaan dogob baaris yidhi daruura u soo sasabay daryeelka ku maalis yidhi biyuhu uga sii dareen waxaan degdeg jeer ku liqay maxay shishe ii damqeen ka shayda dalooshadeen muxuu hadba shay dilegan dareesugu soo tufiiri waxaa liqayay 30 sanadood aan sheegay wada bent iyo wada dulmiga ahayd wey umuraha durxulka adduunkayga maxaan qodqoday weydiiyey su'aal daaweyn dibnuhu iga aamuseen dalxiiska maxaan bilqaday maxaan faraxdeetankii maxaan sida daad jirfaday maxaan hadba daaf qulqulay maxaan hadba deex sunsumay maxaan deeri jeer ka dhacay maxay jarar soo dildilan doolaaladu fuuli tiri dushooda markaan oo baxay hasoo degi laygu yidhi hasoo degi laygu yidhi maxaan dihin weel la galay
kudayga maxaan umur daboolka ka qaadisiri absidu iska daay tiri indhuhu dib u soo noqdeen maxaan dilay doog lingaxan hal daahan maxaan furfuray inaan dib u sii xirxiro garaadku ku daalay yidhi maxaan dardaraa habeenaan oo daba jooga raad dadaalku isoo xirxiray dakaanka aanoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay degaan kale ii furfuray dayaan igu sii gilgilay maxaan qoday duuxsal weyn maxaan helay deeq mug weyn wuxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldala waqtigu boqol duucsanaa darsuu kugu beerayaa durduur kugu siinayaa dardaaran adoo qabuu dagaal kugu riixayaa dil buu kugu oogayaa markaad deltelaadkashuu haddana kugu diidayaa duraato siduu ku yidhi intuu ku diruu haddana dabaal kugu sheegaya rugaha dunida bulshaa indhaha deeyaa xujaa ducaa laga eegayaa daymaa lagu eegayaa danaa laga eegayaa u daana cid baa taqaan ka daana cid baa taqaan ta dooro rabbaa yaqaan ka dooro adaa yaqaan dildila rogan baa tihiin sidaa isu doorisanayaa isu doorataan markay dahatay dhul tahay markay dahatay dhir tahay markay duhur tiigsi tahay ayay dalandool cad tahay duf bay ku sarbeeban tahay dabay ku aloolan tahay lafiba diirkeed qodnayd gartay dabeedna maxaa xigaa maxaa dhaca wixii dhacay wixii igu dhacay ayuun baa lay hor keenay tal iyo magac bay lahayd dad iyo mudan bay lahayd duuyiiyo mahad bay lahayd diin iyo dhaqan bay lahayd duug iyo dhaxal bay lahayd dan iyo tacab bay lahayd dadaal xijiyay lahayd xadhkiyo dabar bay lahayd aqoon durugtay lahayd xil daacada bay lahayd duleed jiratay lahayd dugaalhanatay lahayd daw iyo marin bay lahayd dareer taxan bay lahayd dardaaran cad bay lahayd dabool adag bay lahayd digtoori horay lahayd dabaylo hadday ruxaan durbaan wariyay lahayd awaaldayis bay lahayd dawiya kabashay lahayd xidhiir degsan bay lahayd dagaal sharaf bay lahayd duciya nabad bay lahayd dareen xidid bay lahayd xurmiyo deris bay lahayd dul iyo magan bay lahayd caqiibadan bay lahayd han iyo dugsashay lahayd deeq iyo hirashay lahayd dudiya gacal bay lahayd xishoo dedan bay lahayd dux iyo sodoh bay lahayd dumaashi dhan bay lahayd dad kala guran bay lahayd rag iyo dumar bay lahayd nindoor taliyay lahayd marwiyo degel bay lahayd duqiyo garashay lahayd haween darban bay lahayd barbaar diran bay lahayd habliyo dardaray lahayd haliyay diriray lahayd darmaan buqran bay lahayd duud iyo oday bay lahayd da'iyo da'dhexay lahayd da'aad yaryar bay lahayd istaadihin bay lahayd daryaale cad bay lahayd talaandaliyay lahayd horween dalmaray lahayd irmaan dararay lahayd hal iyo dalaway lahayd wandool culus bay lahayd sal iyo daab bay lahayd dallaayad saray lahayd shishiyo duluc bay lahayd wixii dumay bay lahayd wixii dumay yay lahayd iskuulladu waa tayeen waa kuwii gumaysiga aqoonta lagu dhigayaa waa ta laygu duursiyey iyo shahaadooyinka laysoo siinayaa iyo jidka lay jeexaya waa kii aan ku baxayay iskuulladu waa dayeen dammaynimaday dhigaan dartay uma soo lugo-in duruustu falkay tiqiin xaq bay garbaduubayeen diintay gibil saarayeen waxay dadayeen umuur dhibteedu dib iigu tiil waxay ducfaruurayeen dadaal abid soo taxnaa kun sannadood iyo kumaan kun sannadood nolol aan soo dhisay oo soo dhisay oo soo dhisad oo turxaan dhammaysato quruxda aad yaabto taasun bay duminayeen xafiisyadu waa dulayn dulmay ka horseediyeen dikteetarraday dhalaan dirayska wadkay tolaan dardaaran shishay qabeen dalkay shil u loogayeen dadkay u shiraynayeen dardaar werin meelu tiil xarkaha doqonkay tidcaan naftay damac raaciyaan waxbay daba qaadayaan qofkii biyadiid yaqaan darleefiyay ninkay baraa sagaashan dabeecadood hadday kol ku soo degaan dihaal iyo saar gumayd ma aamino deeq ka weyn inay laba duul dhintaan dukaamadu
dukaamadu waa nuxuus suniya dacarbay hayaan taraantariyay hayaan dareen xagatay hayaan talaaqda tusbay hayaan qoryo xaroodu hableheenniba qaarba haddii aan maanta diriciyada dukaanku hayo loo soo iibin reerkiiba kala dhaqaaqaya warqaddii gabadhaba dukaanka haya dalaaqda tusmay hayaan waxay demash soo rogeen waxay dirac raarayaan duraaxad u heesayaan waxaa lagu doonayaa waxaanan u daafadhayn waxaan diro lay carree wax soo degay lay cusbee ka dooro intaan lahaa ku sii dar intaan lahaa ku sii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa taaruhu tayo waa ka gaal dulmay taran leeyihiin barduunyaa waa ka caydh waxay ku dul nool yihiin in daaqsada xoolo nool dubaha fakhriga ay tumaan waxay darbi jiifiyaan barbaarka iyo doobka nool carwada dib jirkay dhalaan hadday kugu soo turkaan ducaa laga hoos galaa maxay damal weyn shiteen maxay qurac deebiyeen waxay dab sureen dhirtii dhulkay midab dooriyeen baleeg degelkii hufnaa beriya waxaa daasad yaal baleega dalkii xallaa waxay la fataadiyeen shil baa dunidii ku dhacay daacuun halisaa ku fiday duufaan siyoy baa la tegey doofaarada aan gudnayn diinlaawaha gaal ku dhalay maxay dulin faafiyeen maxay sama duudsiyeen maxay godob daaqsadeen maxay dembi xoogsadeen maxay dabar soo xardheen maxay dabin soo shaqleen dambeed maran soo casleen waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd waatan godobtii waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd waxay damiyeen ilays u daaran qof meel lahaa waxay kala daadiyeen daryeel isu dheeli tiran naftaa hirabay legdeen ducdeeda xun dhiiriyeen dambay caalin labeebiyeen dowgeedu xidhiirsanaa waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray waxay dibadyaaliyeen nintiisa u door ahaa in loo dawareyn rabay da'diisa nimaan baryeen waxay ka dhigeen dadkii afiya labadiisa daan tusuud maran bay dhigeen halkii beri doobiyiil waxay dambas toomiyeen rugtii diga loo ogaa duxdii noloshay tireen waxay dabciyeen naftii waxay dacwareen hankii waxay isku soo dareen dadkii kale caaganaa intii gabadh diib lahayd dafiya kaban baa la tegey dhulkii darrimaha lahaa deegaantiiyo baad ku yiil dabayla casbaa ka kacay duraadiiyo guulihii dallaalnimadii dhisnayd wixii dalag meersanaa taatuun qaxay baa ka hadhay wixii duluglaa ka nool dibnuhu dhibadqaadayeen dagaalku sal buu lahaa taad soo jabay baan intaa gacmaha ku dabaal lahaa anigu dirir maan hambayn doodayduna may hinayn hubbaa lagu diidanaa waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen daleel maran baa tumnahay sasiya dala'saan qabaa dareen dhidar baan gashaday dugaag falan baan qorahay daaraantuna way fog tahay duulaankuna waa sidii cidlaan dildilaamaya haddaad liqday daacaddii adaa damacow yaqaan sidaad uga dayn baxdee wixii dumadaada jiraa ku sii dar dukaaga dar cilmigan dib u heega dhaca cilmigan dulka xaadiska cilmigan samadowdarka caqligu ka daboolan yahay bukaanka iyo daafka qaba gumaysigu diin u yahay ilaah lagu diidan yahay islaam la dagaalanka ah danaysigu weel u yahay dirsoocu u aabba yahay daantaasigu guul u yahay dabkiiyo wada hawsarka ah dilkiiyo wada dhigcabka ah duulaanka iyo boobka jecel cilmigan daldaloolka badan damiirku ka maydka yahay khansiirka iyo duufka cuna dilaalka iyo tuugka dhala daydayga iyo jeelka qaba wanaagu ka dayran yahay xumaantu u dooran tahay dadkiiyo simay xoolihii raggiiyo dumarkii furfuray intuu dumarkii isbaday raggii dumar qaar ka dhigay raggii dumar qaar ka dhigay afduubkiiyo qoolka taxan runbaa lagu daahayaa dijaal korayaa qarsoon dalaaliya been madow ninkii run ku doonayo abuurtu dumaal miyaa maduur iska beerbaybaa mabaadi dibootaybaa dawliil iyo quus miyaa ma buur lagu daalayaa ma boogta maqdaa wadnaha ma doonis calool bugtaa ma shay laga daawadaa dareenka garaadka qufdayma dhow ma daarweyn siduu yidhaah ma darwin waa ninkii fikraddan la yidhahdo evolution iyo daayeer baynu ka nimi iyo daayeer baa ina dhalay waa ninkii falsafadahaas maran ee kufriga ee jahliga waa ninkii lahaa weeye
kufriga ee jahliga war ninkii lahaa wey war mana daayari dhalay yaa mana daayari ka soo jeeda ma adoon ninkaygii karaamaysnaa ilaahay wuxuu abuuray baa hadii ilaahay ka dhigo ugu karaamo weynaa ayaa daayari ka soo jeeda sida loo duudsiyayo xaqa umamka iyo karaamada bini aadamka waxay gaadhinayaan haddaan daayari baa ina dhalay nolosha iyagu inoo macneeyaan hadba sida inoogu sheegeen haddaynu qaadanana dee waxa weeye ka bax weeye ma daarweysiduu yidhaa daayeer ninka soo farcamay masuu u dareemayaa miyaanay dastuur lahayn kitaab iyo diin lahayn miyaan laga sii dambayn sidii daraygii miyaa midhihii daraygii miyaa duuduub kuliqiyaa ku yidhi ma intaasaynu kaga hadhaynaa daayeer baynu ka nimi adduunku way iska socdaa waxba ma jiraan innagu waxba ma nihin ma intaanaynu qaadannaa intana maynagu filan taho mayna qancinaysaa adoo ku seexanaynaa way su-aashu laabudda maya qalbigaaga ku weydiinaya runtuunbaa mar walba runbaa qalbigaaga ku jirto iyadunbaa ku mudiciya waxaan haddaad qaadato oo hurdada kuu diidaysa nin diiday inaad runtahay ku dooday inaanad jirin rabow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn inagu dirkalaynu nahay duudkii nebigaynu nahay deeqdii rabbi baynu nahay xiliya derejaynu nahay dar loo buriyaynu nahay kasii daray baynu nahay ilaah ka durkaynu nahay islaam dilan baynu nahay dugaag u dhacaynu nahay ka daatay muskaynu nahay ibliis tidsidaynu nahay doofaarada aan gudnayn u doortay runtaynu nahay xaqay garbaduub ayaan ku diirsanayaynu nahay tilaawaha gaalku dhalay ku dayday ayaynu nahay dayaysan ayaynu nahay ilaa ama waa la gaaloobaa si fiican baa loo gaaloobaa ama waa la muslimaado si fiican baa loo muslimaayo ayaa daradu ka gaalka inaa ifku leeyahay waynu iskama dhirgi lahayn intaynu gaalnimada dee qaadanno oo dee waxbaynu ka dhirgi lahayn ama islaam baynu noqon lahayn oo dee xaggan labidu baynu laakiin laa minha xaggan iyo xaggan ilaahay xaggiisa qofka ugu liitaa waa qofkan kana ahayn kana ahayn sidee duni loogu lumay maxaa dadku soo lugu'ay maxaa ku hungoobay duul dihaal kula soo dhex dhacay maxaynuu dee xataa ladnaan ugu duur xushaa hadhow xagal daacisaa maxaa deg deg wiil ku yimi dusheeda ku foos burburay maxay doqon loogataa maxay laqan dooxataa maxay danab liicisaa maxay sada daadisaa maxay amar duulisaa maxay dardar loodisaa maxay dilic quusisaa maxay kibir daalisaa maxay dabac beenisaa maxay nidda baalyaqaanta luunku waraabisaa maxay daldaloolisaa deeqdeeda hadhuub lahaa maxay luur u sii dirtaa ku sii dar ninkii yaqaan maxay dab ku sii shitaa ninkaanay daweyn karayn adduunyadu waa daryeel daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay dardaaran cad baa ka yaal daymiya garashay rabtaa hog loo dayabay rabtaa runteeda qofkii duwaa xaquu kaga dayran yahay xaquu kaga dayran yahay dowgeeda haddaan la marin daliil rabbi looga dhigin daynkeeda waxaad guddaa maraanadu daafadhayn ninkii dabinkeeda gala dib bay u xusuusisaa digniino horoo badnaa abuurtu dahaysana sir iyo duluc raarana daabkeedu aroorsana degaan deg ballaadhana dawgeedu aloosana rugaan rugo durugsana muggeedu daruurana dijaalada soo ifbaxay weelkay darayaan yaraa damiinka waxaa ka dhigay umuurahan daalka badan siday u dul cararayaan kashii deman bay legtaan siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan sida ay dadka u kaxaystaan qoray wax ku kaxaystaan iyo garashay wax ku kaxaystaan haddana ma jirto siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan ilaa qof baaba xagga iyo xagga kaaga dhufto oqoonku ku kaxaystee ba iyata kala garan maayaan haddana waa la daba yaacaya siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan hubkooda dayaanka dheer markay daraan dooriyaan cid bay ku dullaynayaan cabsay dadku beerayaan korkeenna inay degaan dusheenna ka soo hadlaan waxay ugu duur xulaan kasheenna inay dabraan hankeenna inay duwaan jidkeen hankeenna inay dilaan jidkeenna inay duwaan dawaafka isdhaafayaa duulaanka cirkee socdaa dadaal iyo maha guul daryeel kuma baadhayaan wanaag kuma doonayaan inay cilmi daalacshaan aqoonta ku sii turkaan wixii dadan qaawiyaan dantoodu ka sii qundheer
rugaad dirir saaran yahay waxay u ducaynayaan dayxa u hareerayaan dagaal u cagaynayaan inay run ku duudsiyaan xaqiiqada daah suudaan adduunyada dooriyaan iyagu u daliil noqdaan wax allaale waxa ay badbaday xayad mars iyo tan iyo tan waxa allaale waxay u socdaan waxa weeye uun iray iyagu macallinkii nolosha noqdaan oo wax allaale waxay ino sheegaan aynu qaadano waayo had iyo goor ku doono qof inuu ku khaldo meel aan adigu ka soo warami karayn ayuu yiraahdaa waan tagay bari dhageyso tabeedna runtii ma haysid adigu runtii sidii aad tiisa u beenin lahayd dawaynakii ka soo dhaqaaqnay runtii lagu beenin lahaa dawaynakii daadinay marka mar haddii runtii lagaga hortegi lahaa aynu daadinay ta waa beentooda iska qaado tabeedna wuxuu ku odhanayaa de maalin walba mucjiso iyo wax cajiiba oo aanad beenin karayno haddana jirin ayuu de kuu sheegaya hayaa magana waxaan ka yimid qoraxdan xalay ku qayilay hayaa ma beenin karaysid bal hadda ka waran nin diiday inaad runtahay ku dooday inaanad jirin rabow dunidaada bilan ammaan kuma daaqi karo didii hungurow didii kaldaafagayaay didii dhagaadeedanow didii dareenka bukow didii adduunyadu maaha dool dijaalada soo ifbaxay haddaanay wardeeqahayn sidaan u dayaaba waa docdaan u kacaaba waa dushaydi iyo hoostu waa daliil iyo waa yaqiin dallaalimadeeda guud siday u dalaysan tahay siday u degmaysan tahay siday u dugaashan tahay siday u dalleensan tahay siday u dameenca tahay siday u dareersan tahay sidaanay u daadsanayn daadeeda la yaabka weyn siday uga duugla'dahay siday dalandool u tahay siday u dekaysan tahay siday u taqaan didmada siday u dareen la'dahay siday u daryeelan tahay siday u darbaysan tahay siday u daraan daraan siday uga dayriyaan siday laba duul u tahay siday laba deeq u tahay siday degel degel u tahay siday degel qura u tahay hal doorba hal doorka kale siduu ula daawan yahay umuurahan laysku dabay dawaarahan laysu suray sidii dalab loo dhigdhigay wadaagahan laysu diray lamaanahan laysku daray hadday istaboolayaan ilaah dejiyaan maqnayn cadceeddu dorraad ma dhalan kulkeeda dawaa ku shuban ifkeeda runbaa ku duxan dayxu marin buu hayaa xilloo diray buu hayaa daw buu ku aroorsan yahay dilluu ku hoggaansan yahay doogiya dhirtu maaha baad caleen iyo maaha daaq ka sii dulc dheer intaas waxaa ku dareersan nuur watuur culus baa ku taal geed baad isisoo hoos taagaysaayo ama miraad ka eegaysaa ama xaabaad ka eegaysaa ama wax la quuto oo la iibgeeyo ayaad ka eegaysaa laakiin bal hadda wax kale uu xambaarsan yahay iyo daliil ku yaalla iyo yaqiin ku taalla iyo waxyaaba cajiib oo ku qoran iyo wuxuu ka samaysan yahay midna waruma haysa saas ogeysa haddii aad markaaba midho kaarka weydo macno male weeye waayo waa marka dadku halkan uun ay wax ka arkaan daymaan lagu faaqiday dareen akhriyaan lahayn indhaha dabac baa horyaalo waxaan dahab meel ka gelin waxaan magac doolar sidin waxaan magac doolar sidan diinaar iyo lacag ahayn yaqiin kama sii dayaan intanu baynu raadinaynaa dabiirku hadduu qallalo hadduu dufan raadis yahay daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah dadkuna badi waa sidaa dakana gacal bay qabaan dagaal ramatay noqdeen dabrayn iyo weerar bay runtii kaga duuban tahay xaqiiqada daahirkaa dulmay kaga hoos jiraan abuurta ma daawadaan dembay kala boobayaan dushooda ma eegayaan duxbay kaga fooraran sibay u darjiirayaan dunuunuc bukay liqeen dalqay wax ku eegayaan dilbay u hamuumayaan dibnay la haliilayaan dadaal ma haliilayaan daryeel ma hambaynayaan dardaaran ma dhuuxayaan digniin ma dhabaynayaan dhadaarka ma doodayaan halkay ku dambaynayaan dayow kama toosayaan haye xilkii dadnibay gabeen xuquuq dadnibay rabaan naftaalina bay rabaan inaan dulmigeedu qaban dawgii noloshay rabaan inay shar ku daydayaan xumaan qof ku daalayaa wanaag damaciisaya aroortiina xumaan buu la kallahayaa oo maalin oo dhan xumaan buu ku jiraa wanaagna wuu doonayaa in la caayo ma ogola in la xanto ma ogola inta loo sheego ma ogola in la xidho ma ogola in laga aamuso oo isha lagu gubo ma ogola bal ka waran xumaan qof ku daalayaa wanaag damaciisayaa damiinka halkii ahayd siday uga soo durkeen miyay dib u soo noqdeen siday u duleed baxeen ayay u dabayshadeen waxay dumeeyeen runtii waxay u dumeen runtii markay dumeeyeen runtii
intuu bahalaha dugsado intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonayaa dugaaggu inaanu cunin balada ka waran intuu bahalaha dugsado intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonayaa dugaaggu inaanu cunin naftiisa qof kii dulmiyey dayrkaaga hadduu ka baxo muxuu halis daaqayaa addoonku rabow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa wuxuu deg deg kaaga filay haddaanu ku soo dul quban cadhuu la dakaamayaa dibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaad alla markaynu baahan nahay kun baydoo ducaa oo aad gabay moodo ayaynu istaba dhigaynaa sida xidhiidhka iyo quruxda mar allaale markaa aw roobku daato ee aad wixii aad hesho aad doonaysay ayaad doonaysaa ka buldhe afar baydoo mahadnaqa qof isku toosi karaaba walaaluu jirin waxaynu naqanay kun baydoo barya ah markaynu dhibaataysannahay inaynu xidhiidhinno taasi madadnima ayaa waa sakaarada la yidhi habeenkiina waxay tahay ilaahu magantaa baa rahay subaxdii waxay tahay ilaahu magantaadii ka baxay addoonku rabow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa wuxuu deg deg kaaga filay haddaanay ku soo dul quban cadhu la dakaamayaa dibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan jiilaa la darbaysan yahay dihaal iyo gaajo kulul haddii beri roob ka da-o qof toogay markaasi low siduu u ducan yiqiin xusuusba ka sii durduriy nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maansho yahay ayaa misna kuugu duda waxaanu u daafadahay qof aad shar u diidan tahay u dootay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daacad tahay waa markii baa la soo gaadhay qofkiio mashaakilkiisa arkayo markaa ay khasab noqotay inuu ilaahay ku noqdo moogta sifaadkaaga dayr ma xidho waa ilaahay sifaadkaaga dayr ma xidho dareenku ma gaadhi karo garaadku ma duubi karo dibnuhu ma macnayn karaan qof doona inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo dunjiga khalqigaagu yahay haddii gelin laysu dumo rag iyo dumar laysu guro jinki iyo insi laysku daro hadday ku dadaal galaan intay dardartoodu tahay hadday orod doodiyaan hadday fadal dee dabaan mugoo daran dooriyaan haddii badda loo dardaro dawaad mira looga dhigo dureebada loo qorqoro waxay ku dambaynayaan inay dib u soo gurtaan astaamaha dowladnimo markay darajiya run tahay adaan cidi kaaga dayan intaalacan baad taqaan intii dedan baad og tahay horaysana waa digtaa dambaysana waad sugtaa intii daran baad kartaa in doorarra baad u tahay dulayna adaa ku filan daryeella adaa ku faxan sidaa damacdaaba fudud dardaarwarintaada guud adaa naxariis ku daray tannina boqor baad ka tahay dayrana hodan baad ka tahay dembina dhaafaad u tahay dulqaadna allaad u tahay baryana deeqlaad u tahay adaan tala kaa degdegin dorraata wax ku eka adaan dib u qoomamayn adoo isla doonay laba adaan midi kaa durkayn adaan waxba kaa dib jirin adaan damac fuushanayn adaan waxba daba urdayn adaan xagaldaac lahayn wixii hadhay baa delegan daalaadhac wow asta waxaa doqoniino badan intuu dadba kow ka yahay waxaan darab waayi karin intuu duray hoog ku yahay hadduu dibqalluuc yar yahay naftuu damqayaan isbixin sidii durdurkaan socdaa sibaan u durdurinayaa hortayduna waa derderan hareeruhu waa deldelan gadaashuna waa damdaman abuuriyo waa dundumo dadaabaxir baan tognahay darmaan falan baan surnahay dameero jin baan intaa dibuun ugu guurayaa shax baan degayaa hog hogan hog baan ka ilduufayaa wadaama dugeed ayaan daruur ka gufaynayaa qabyaan ku dulmeerayaa iyadoo daldalool ku nool markaan gudin daab u helo ayuu dumayaa habeen dab baan dab cunsiinayaa dab baan ku baktiinayaa umuur dedan baan haddana dabool kale saarayaa bar baan kula doodayaa badaan bada daalin karin naf baan isla doonayaa istiidda dhexdeeda taal maxaad qaban karin naftaadu waa laba dhinacoo waa dhinac cadaabta doonaya iyo dhinac jannada doonayo hadba kii sarreeya ka kale muquuliyo ka adagoo naftaadaasaad isku duwi kari laadahayoo jiha qura u dhaqaajin kari laada bal markaa cid kale iyo hawl iyo waajib kale sidaad u gudanayso mar haddii taadii labadii tii kugu jirtay labada dhinac ahayd ay gawdaa isku hayso gawdaa isku hayso habeen oo dhan ku soo jeedinayso nafta labadeedii dhinac goor baad uga canbaxaysaa bal hadda arrintaa kasii durugsanna naf baan isla doonayaa istiidda dhexdeeda taal
أمور ده من هذا الدبل كله سار يا بربان كله ده يا بدن بدأ تعلن كرينا فارس لا دور يا سوري استيت ده حدا تال دون كي يبقى كشيرة ترين عبسي أي كوبان هدو دعو ملك عيو ديد من سلبة ده يا مليون ده خربان قباد دكتور ده ما عيد مكرو وحنا هاي روح طعن عداوية دول لمباس كل تو حري ويا هبتا ترتان هتيل لفرو دقني تو هتا يعطى هيدا ميكو ما دوحي كرو ترد محسوس كرو وحان تي بين دابيا فلي شلي كمتا عدنا قنطن تيدا وحيها هدي رسيد دوبي هاي تبقى إلا ويا تتبان هايو ربو كل يدن بويا جيال هوية دمع بايسي ده هي غفلان بايترا تريك حن بايش الشدر تريك حن بايش الشدر تأي ترم بانش على هاي كسبان هاي دايما دو كلبان هاي دونس بلان كما قمت بأنه كشرها اسكاتك انتاير كلبان هاي دونس بلان انتي بلو اي تحسون انتي تلاق لوغو دعوت تلوم هاي غرسو ربو تبع عاقصار ميسان كدعبو جرا دعدي هالستو جرا intaan dawan layso tumin dayaanku intuu nagiyay intay balo deeran tahay intay wali duur xul tahay dooldoolka ku kooban tahay haday tahay maalin daran ka sii daran baajirtee intay wali doobir tahay dibiya noqoshan raba tan iyo nolol baan raba dawiya nabad baan raba xil daahira baan raba naftayda inaan u tiro dagaal xaq baan hela dagaal xaq baan raba deeqdaada inaan ku helo damir xalam baan raba ها تمير حلم باربا دين كاغا اينان كو غودو رب ربو ويف كانو غاتور ديدال كانا نو رومي ربو دامبي نوغو وخي تاغي دوت سيال ربو دنيدادا وين دبايلا فايو كو خير انتي دولين باس دختال ربو ديغا حار كو فيق ربو ماغا دولت نيمو انتان دوكسانين يقين ربو دومي وا هونغي دستورادا باطل كا انت الحق الدافعين كرب تنبس واب الحيال هاوين كنا ودقال ديغدا دبربيه وحال لغو طاقيا سيدي ادول ليه شرد على عمبا جري يغو ديدن بيدشين دنوب تنكاي برحان ربو دعادي دسي سما دمر نوغو ديب رقنا دمدو دسار رقنا دمدو دسار وحي دميا ربو هدان حمات الدين ربو دلان دول كدوشل نو دهين مالين تا ربو نغسي تبول هرطا دانا نو تالي تيغان كانا نو غيال داريال كو هالكو روية هاي هدانا درسو على هاين فالكاغو هدانا درسو على هاين فالكاغو ودو بانناين عبادة دوا كدال باد بادا قفتونا يو كشادة تارين كبير تارين كساما كبير اندا هدوكو سو مسلمي إلهي درتيسكو ايك دليل كورتا ديال ee halkaan leh ayay dumarku aan leeyahay shardaal aan ba jiro raga ah ee aan dumarka maaray macaliidu ma aha ilaahay iyaga madaxda iyo dawladda noogu dhigma taasi waa habaare ee surwaalka iyo siyaasadii baragii waxba ku keeri waayay ilaahay iyaga labada ka badbaadi weeyay ayaa iyaga wax soo baro wanaagsan nooga yeel haday jiitantay dherer kale ee hadii aanay xiisa abuurin ma aha kuwii loo sacabi jiray san filay ee halka dhow ahaa dadku ay hadii ilaahay ka dhigo madadaalada ahaa tabahuwani intaasi aniga caawa ay kaga eegtahay sidaas iyo nabadgelyo